kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iminkana ka mid ah musharaxiinta la filayay inay ugu cadcadaadaan doorashada madaxweyne ee 2020, ayaa welwel ka muujiyey qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaalkaas oo shalay loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka. Guuleed ayaa ka walaacsan qodobka 11-aad oo dhigaya in madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha ka soo magacaabayo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana qodobkaasi uu ku tilmaamay inuu gacmaha ka xirayo awoodda madaxweynaha kana hor imaanayo qodobka 9-aad ee dastuurka, taas oo qeexaya awoodaha madaxweynaha. Haddaba qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray ayuu kaga hadlay qodobkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dadka ay si weyn uga hadlayeen. Cabdikariin Guuleed oo hadalkiisa ku bilaabay ayaa waxa uu yidhi, "Anigoo u mahadcelinaya guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka, haddana waxaa lagama maarmaan ah in la ifiyo arrimo ku gadaaman qodob cusub oo ay guddigu kusoo dareen sharciga oo ah qodobka 11-aad, gaar ahaan faqradiisa 6-aad ee sharciga doorashooyinka ee sheegaya amaba tibaaxaya in madaxweynaha uu kasoo dhex qabanayo wasiirka koowaad xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka. Haddaba waxaan isleeyahay qodobkaasi cusub oo aan hore baarlamaanka ugu doodin, uguna baarandegin, wuxuu u baahan yahay isdultaag iyo ka doodis badan marka laga eego arrimaha soo socda. Qodobka oo aad mooday in uu ka hor imaanayo qodobka 9-aad ee dastuurka oo qeexaya awoodaha madaxweynaha asagoo gacmaha ka xiraya madaxweynaha, qodobkan oo wax ka beddel weyn ku sameynaya nidaamkii xukun ee dalka ku dhisnaa kuna salaysnaa awoodo dheelitiran oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Laakiinse haddii qodobkan 13-aad la qaato, waxaa dhici doonta in awoodda wasiirka koowaad ay ka xoogaysato uuna noqonaya asagoo madaxweynaha dowladda, head of state, curfi ahaan lagu yaqaano wasiirka koowaad ee ku yimaada habka aqlabiyadda baarlamaanka. Haddii ay sidaasi dhacaysana oo nidaamkaasi xukun ee cusub aan u guuraynana, waxay u baahan tahay in si weyn loogu hadlo, loogana baarandigo oo uusan si sibaq ah nagu soo gelin laguna qaadanin. Qodobka oo laga yaabay in uu qalqal iyo qululub ku keeno nidaamkii awood qaybsiga ee dalka ka jiray, waayo hadduu madaxweynaha wasiirka koowaad uu kasoo magacaabayo xisbiga leh aqlabiyadda baarlamaanka, waxaa imaan kartay in madaxweynaha la doortay uu noqdo beel X, qofka hogaamiya xisbiga ee hela aqlabiyadda baarlamaankana uu noqdo isla beel X uu madaxweynahana ku qasbanaaday inuu qofkaasi u magacaabo, maadaama uu isagii yahay hogaamiyaha xisbiga ee xaqa u leh xibintaasi ama xilkaasi, taasoo dhaawac ku ah dhowrista nidaamkii awood qaybsiga ee jiray. Dhanka kale, hadduu madaxweynaha isagoo dhowraya awood qaybsiga qofkaasi qof aan ahayn oo beel kale ah oo xisbigaasi kasoo dhex qabsadana, waxaa imaan karta inuusan qofkaasi hogaamiyaha xisbiga ahaa uu ku qanci waayo oo halkaasi khilaaf iyo burbur xisbigaasi ku yimaada ay dhacdo. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh usoo jeedin lahaa in qodobkaasi ay si gaara diiradda u saaraan loogana doodo. Dhanka kale, Cabdullaahi Faarax Xiiri oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa habeenkii Isniinta lagu dilay degmada Hodan, waxaana markii ugu horeysay dilkiisa ka hadlay eheladiisa. Ehelada Cabdullaahi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dilka marxuumka uu ka dambeeyey sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Cabdullaahi Cabdikariin Maxamed Xiiri oo ay walaalayihiin marxuumka ayaa sheegay in inta aan la dilin ka hor ay jirtay dood iyo khilaaf ka dhexeeyey marxuumka iyo taliyaha guutada koowaad ee 12 Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Xasan Jaamici. Cabdullaahi Cabdikariin ayaa sheegay in 23-kii bishan xilli haweena uu marxuumka u yimid sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, islamarkaana israaceen daqiiqado kadibna Cabdullaahi Xiiri lagu dhex dilay gaarigii uu watay. Cabdullaahi Cabdikariin waxa uu intaasi ku daray in Cabdullaahi Xiiri uu lahaa shirkad ganacsi, islamarkaana Xasan Jaamici uu dhowr jeer uga hanjabay in uu dili doono. Warbaahinta madaxa bannaan si rasmi ah uma xaqiijin karto eedeymaha qoyska Cabdullaahi Xiiri ay u jeediyeen Xasan Jaamici, sidoo kalena uma suurtagelin warbaahinta in ay helaan Xasan Jaamici si uu ugu jawaabo eedeymaha loo haysto. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa goor dhow gaaray wafdi horudhac ah booqasho la filayay inuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tago magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga gaaray Dhuusamareeb ayaa isugu jira xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ilaalada gaarka u ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ammaanka garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha iyo daafaha magaalada. Waxaan weli si rasmi ah loo shaacinin booqashada uu ra'iisul wasaare Khayre ku tagayo magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf badani uu ka taagan yahay aqbalaada 20-kii xildhibaan ee dowladda u qoondeysay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Jadwal ay hore u shaaciyeen guddiga farsamada doorashada Galmudug ayaa dib u dhac ku yimid iyadoo jadwal 2-aad ay dhawaan soo saareen, kaasoo u muuqda mid aan ku hirgeli karin sidii loo qorsheeyey. Waxaa jira weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mid a beelaha Galmudug, taasoo ku aadan qaabkii Ahlu Sunna u soo xushay xubnihii laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Dhanka kale, Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaanay Ilka Case iyo 9 kale oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana 5 ka mid a ay yihiin maqanayaal, ayaa maanta dacwadoodii ay ka furantay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilka Case oo la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab
ayaa waxaa loo haystaa dilkii in ka badan 180 qof iyo fulinta qaraxyo uu ka mid yahay tiyaatarka qaranka oo ay ku dhinteen wariye cawil daahir salaad iyo dad kale oo shacab ahaa. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle muumin xuseen cabdulaahi oo ka hadlay holka ay ka socotay dacwadda ayaa ka sheekeeyey sida lagu soo qabtay 4 eedaysane oo mid ka mid a ay tahay qof haweenaya. Muumin ayaa sheegay in marka hore ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen 3 ka mid a eedaysanayaasha kadib markii ay ku fashilmeen iskuday dil ah oo ay ku khaarijin rabeen haweenay ka mid a ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ku sugneyd xaafadda Saybiyaano, gaar ahaan dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in baaris dheer kadib eedaysanayaasha ay sheegeen in amiirkooda uu yahay ilkacsi, kaasoo ugu dambeyntii isagana la soo qabtay. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in ilkacsi uu lahaa magacyo kale oo been abuura, isla markaana in muddo lagu raadjoogay, waxaana ay tilmaamtay in horey loo soo qabtay rag la shaqaynayo oo qaarkooda la xukumay, kuwana ay yihiin xukun sugayaal, halka kuwo kalena ay ka maqan yihiin gacanta dowladda. Dhammaan eedaysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka horqirtay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Welin waxaa socota dhageysiga dacwadda loo haysto. Hooyo Ruqiyo Sahal Cungul Afyare oo mar kale soo duubtay muuqaal ayaa ka hadashay arrimo ku aadan xaaladda wiilkeeda oo dhowaan ay shaacisay in ay la'dahay, balse loo sheegay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea. Hooyo Ruqiyo oo wejigeeda uu ka duwanaa midkii hore, isla markaana farxad laga dheehan karay, ayaa sheegtay in lala hadalsiiyey wiilkeeda isagoo caafimaad qaba. "Wiilkayga waan la hadlay, wax dhib ahna ma qaba," ayay tiri. "Ilaahay baa mahadaas iskale," ayayna sii raacisay hooyo Ruqiyo Sahal Cungul Afyare. "Ma shaacin halka la geeyay ama dalka tababar loogu qaaday, balse waxa ay ka dhawaajisay in isaga iyo asxaabtiisa kale ay nabad qabaan." Hooyadan oo hadalkeeda sii wadatay ayaa tilmaantay in arrintani ay ku timid kadib markii uu la soo xiriiray sarkaalkii ay hore ugu cabanaysay, taas oo ugu dambeyntii la hadalsiiyey wiilkeedii oo ahaa 19 jir arday ahaa, balse tababar ciidan loo qaaday. Sidoo kale hooyo Ruqiyo ayaa xustay in haatan ay faraxsan tahay, isla markaana ay u mahadcelinaysa dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashadeeda. Ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday waalidiinta kale in ay isdajiyaan, iyadoo ugu niyad qaboojisay in wiilashooda ay caafimaad qabaan si la mid a wiilkeeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.